tan iyo markii loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe waa shaqadii ugu horeysay oo ku tagay isbitaalka xoogga dalka si uu ku galo xaaladda iyo habsama socodka howlaha isbitaalka waxaana ku soo dhaweeyay madaxa hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka taliyaha xoogga ayaa kormeer ku sameeyay qaybaha kala duwan ee isbitaalka iyadoo ay ka socdeen shaqo maalmeedka caadiga ah Dr. Mahad Cabdullaahi Nuur madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka warbixiyay baahiyaha ka jira isbitaalka sidoo kalena uu sheegay inaysan ku filneen shaqada ciidamada xoogga dalka mar walba horta qofka bini'aadanka waxa fiican inuu mas'uul iska saaro ciidanka yani qof kasto Soomaali inuu ka fakaro warninkan askariga ah ee furintaas jooga oo yani u horay naftiisa inuu difaaco cadow ka difaaco yani inuu ka fakaro hortaas mid ugu horeysa muhiim waay inuu support gareeyo uu ku fakaro qof kasto muwaadin ama Soomaali ah inuu yani ku fakaro oo taageero ciidanka aniga waxa aaminsanahay inay tahay wax waajib ah taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daahir Aadan Cilmi ayaa sheegay in la dhisi doono isbitaalka weyn ee ciidamada xoogga isla markaana dhalinyarada Soomaaliyeed loogu sameyn doono shaqo abuur taasi oo ka mid tahay sida taliska ku dhiirigelinayo dhalinyarada wax baratay isbitaalka markii la dhiso kan weyn waa dhisi doonaa takhaatiir badan waa qaadan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo wada baxday ee shaqo la'aantaana waxaan ku dadaalaynaa inaan shaqo siino oo mataqaana aan ugu yeerno war shaqo waa idin diyaar qaranku waa idin diyaar markay xoogga dalka Soomaaliyeed asaga ayaa ah meesha ugu weyn ee shaqaaleeya dhalinyarada Soomaaliyeed dhinaca kale taliye Indhaqarshe waxa kale oo kormeer ku tagay Philip Beedhabo qaybta saadka ciidanka xoogga dalka waxaana salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka sidoo kale wuxuu warbixin ka dhageystay taliyaha hoggaanka saadka ciidamada xoogga dalka Sareeguut Maxamed Maxamuud Xuseen Garabay isku dar ururkan wuxuu ka kooban yahay saraakiil askarba 350 iyo 3 xubnood ka kooban yahay waxay ku jiraan waxa la yiraahdo biometric system waxay ku jiraan bayroonkii lacagta waxaa lacagtu ugu soo dhacdaa waxa la yiraahdo biometric electronic ee ugu soo dhacaa ugu dambeyntii taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa ku dhiirigeliyay hoggaanka saadka inuu sii laba jibaaro shaqada si loo gaaro isku filnaansho meeshii aan maleynayay meel ka sareysay joogan sababtoo waxa way maxaa ku raada technology ay isticmaalayaan baan marnaba filayn waxaan rajeynayaa in intaas ka sii horumarino technology aad u casri ah oo isticmaashay anigu waa arkay hore waxaan arkay iyadoo registerar waaweyn la keeno laakiin maanta computerized atiin isticmaasheen wax walba ay computerka ay ku jiraan everything waxa ka soo gala ay computer ku jiraan meesha loo bixiyana la yaqaan cid la siinay la yaqaan Cabduqaadir Cali Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho